السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإذن سلام جماعة هير فيسبوك كله. waxaan u soo gala maanta horta waxaa adeegnayaa soo dhawaada alxamdulilah shukran rabbi alcaalamiin ilaaha mahadaan leh oo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqana siiye alxamdulilah shukran rabbi alcaalamiin caafimaada ku hadalno marka soo dhawaada idin leeyahay waxaan rabaa oo maanta ka farajacay maanta yani aanan ka hadli karin xataa yani gabar soomaaliyeed oo lagu dilay si fool xun loo dilay kenya lagu dilay oo soomaaliyeed ee la afduubtay soomaaliya waxaa idin sheegayaa wacalaykum assalaam soo dhawow soomaalida kenya ku nool waxaa leeyahay haddii tan degaanka ku ha ahaato tan tagtay ha ahaato soomaaliyay ka tahay kenya shalay waxay dishay wiil soomaaliyeed ganacsata ee shisheeyaha hadda waddanka maraykanka wuxuu ka haastaa la dhahayay dhalasho maraykan oo ka hadlaayana ma arkin oo u doodayo soomaaliya waxaa idin leeyahay sharciyada aad haysatiino waxaa ku joogtiin waddamada shisheeyo ha u moodina ina waddankaas beri idin doodayo ha u moodina waxaa ka taha qof ajaanib ah waxaa lagaa xushmeehaa intaa shaqeeyayso cashuur soo geliyaysid waxaa lagaa xushmeehaa inta adiga yacni wax aan soo geliyaysid marka inaan ismoodno ma aho dameer hadduu faras la daaqo faras ismoodaa inaan naqano ma aho soomaaliyeed horta lama huraan cooska jilaal waa waddankaynana midda ka socoto waad u jeediin maalin walbo wiil soomaaliyeed gabar soomaaliyeed ina faraha laga jarjaro si fool xun loo dilo diyaarada la nugula duqeeyo waxaa la yidhi ishiis laga arkoobaa ushiis lagu tumaa soomaaliya waxaa idin leeyahay soomaalida dhowhanay waxaa idin leeyahay soomaalida u moodo shisheeye inuu gacal yahay u moodo waddamada shisheeye inay walaal yihiin u moodo caawa waxaa idin leeyahay waa ciil waa calool xumo wallaahi waa ciil inkastoo waa gabar soomaaliyeed waa la afduubta kenya lagu dhex afduubtay faraha xataa waa laga jara faraha iska dhaafe isha eelagta kulli waa laga rida dayi ma kartid haddaa aragto soomaaliya kenya xaasinimada ay noo qabto waad ujeedeen midda dhex deganeen kenya dhex degan ha ahaato tan bannaanka ka joogta ha ahaato inaan waddamada shisheeye isku moodno anaka inaan leenahay ganacsi ka furanay wax walba ka furanay dadaa hadda ugula doodayo maalin walba wallaahi been kuu sheegi maayo dad yurubtaan joogo aa-idhaho kenya maa tagtid yacni shaqo iyo wax aad ka raasatid oo dukaaman iyo wax ka furatid dad anigay igu waanihayaan oo bannaanka ka joogo soomaaliya waxaa idin leeyahay dhibaatadan inkaartaan meelay nooga timid ma aqaani inkaartaan meelay nooga timid ee waddankayna ku nacnay dadaa ani hadda maanta idhaayo heer tolka haa necab tahay tolkayga ma necbi waa jeclahay heebtaan ka dhasho waa jeclahay ima kafiso heer hebel ima kafiyaano waxaa i kafiso soomaalinimo waxaa i kafiso inaan ahay soomaali wax kaloo i kafiya caawo oo soomaali weyn ee maanta aan wax ku raadi lahay
oo Soomaali weyn ka fiican ma jirto inaan raadiyo Soomaali weyn inaan wax qabsano inaan wadankaynu u shaqayno inaan balaayada haysato ka dulqaadno dhalinyarada Soomaaliyeed haddaanaanay waxaa caawa calool xumo iyo ciil ah shaladana eed marka wiilka ganacsatada ee halyeyga ee markuu tartanka ku guuleystay sida Jamaal Khashoggi Soomaali xataa kor uma qadqaaday oo loo dilo loo jarjaray xasinimo loo galay korkiisa la baangadeeyay Soomaalida xataa sida hadda ee uu aad xataa uma hadlino ma wadwadno idaacadaha way ka gaabsadeen idaacadaha Soomaaliyeed way ka gaabsadeen kama hadlin war waxa la dilaayo waa hilibkiina waxa maalin walbo ee meel walba ku dhimahayo waa hilibkeena waa gabdho Soomaaliyeed ee faraha laga jarjaraayo waa gabdho Soomaaliyeed ee faraha laga jarjaraayo والله عيل iyo cara iyo waxaaba dhiikar nagu ridaayo maalin walbo shalay eed markii madaxdeeni Soomaaliyeed ee maalin walba ciidamada ku dhagan ee maalin walba ciidamadayna inay dhismaan diidanay Xasan Sheekh ugu horeeyo ee xildhibaanadu isku tilmaamayo ninka la leeyahay sarkaal waaye la leeyahay ee maanta dhuu Soomaaliyeed ka tagay inuu qaso u tagay ee sarkaal Soomaaliyeed waa la leeyahay Saadaqa John kama hadlo Kenya markay waxa sameeyso kama hadlo war kama hadlo markii nalaha suuqayo kama hadlo hooyo Soomaaliyeed markii ee bamba lagu hasuuqayo kama hadlaan diyaaradaha markayna duqeeyhayaano kama hadlaan markii inta nala afduubto ee faraha nagala jarjaro qof Soomaaliyeed ee siyaasi Soomaaliyeed ka hadlayo ma jirto siyaasi Soomaaliyeed ee ka damqahaya caawo ma jirto Soomaaliya waxa idin sheegaya Soomaalinimadana deeqdo ani hadda markaa xanuunsaday meel layga soo wicin Soomaali degin jigjiga layga soo wacay oo jigjigo Soomaali deegaanka Soomaalida meel layga soo wicin oo layga soo wicin gabal layga soo wicin ma jirto oo Djibouti layga soo wacay oo waxa lagu jeclaaday inaan Soomaalin ahay inaan Soomaalinimada ugu weyn tahay aniga maanta nin Soomaali sheegto jigjiga layga soo wacay oo Djibouti layga soo wacay oo Garissa layga soo wacay oo Isliya layga soo wacay oo waxa layga soo wacay shanta Soomaaliyeed meelay degtay caawa lay damqanin ma jirto dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa qabiilna ma deeqo qof walba qabiilkeeda waa jeceshahay qof qabiilkeeda nacaysa ma jirto haddana dulmiga dadka يعني قبيل كادات جعشاي أو أدي كدالتي وإنا سمانت لجعلاتي سمانت يجيت كتوصل إنا لجعلاتي دموه إنا حمانت أدي يعني نارتا يقص علينا إنا نارتو كل سعتي دموه دتك أنا وعد دتك أنيجا معارك جوه هير هبلك إلى مالي والبوعينا دتك هذا نعبته منع بدتك وجعله دتك وجعله جيت توصل إنه قاضو دتك وجعله إنه صومالي نمر راديو دتك وجعله هاي inuu wadanka dhiso dadkayga waxa jecelahay dawladda inuu darafta ka qabto oo kaalintiisa ka geesto wax kale kama rabo war wadamada shisheeye waad u jeedin inaan naqano ma aho meel walba waan ugu gumaaday meel walba faraha noogala jarjaray silcad dil ka xun ma jirta caawa silcad dil ka xun gabartaas sawirkeeda Facebook u dhex yaala waxa la ilmeehayo waan daawo waayay indhaha dhan maruna ma beena indhaha tirtirgalay markaan arkay wallahi billahi indhaha 500 shakal waa tirtiray maruna ma beena faraheedu waa gogo'an yihiin oo ximnaheedu lugaha way gogo'an yihiin oo isheedu iyo gafuurkeedu waa dusan yahay ya Allah Soomaaliya hadde Soomaaliya sameen anaka dad naqadoona Soomaaliya waxaan idin leeyahay dadka Soomaaliyeed oo sumadad naqadoona sima inta dadka dalkeena dhisano oo xumaanta iyo wasaqda iyo qashinka la wareejihayo ka bixi doona miya dalkeena u dagaalamaynin war dalkan Soomaaliyeed gumaysiya laga saaray gumaysina ma haasta
nimanka shasheeyaa u shaqeeya siciidani waa warramaya arkay biriga yacni hadlaayo oo dhahayo yacni wuxuu cunug ilmaaba ku hadlin ee dhahayo dhalinyarada soomaaliyeed waa in la xadado dhalinyarada soomaaliyeed ayakaa ma shaqaystaan shaqadaa u samaysa maxay tahay halkii dekeday laayeen carabaa ka gadatay $3 adoona dhiiminka geli maysa kawara qof wadankeeda lagu cashuuraayo ee carab cigaal xun inta wadankeeda ku cashuuraayo ee biriga dekada soomaaliyeed haddaa inta geli maaba laleeyahay $3 adoona dhiimin geli maysa laleeyahay dhalinyarada shaqada oo u sameeyey maxay tahay siciidani dhalinyarada soomaaliyeed siciidani wuxuu u sameeyey waxama u sameeyey inta wadankiisa dad shisheeye keenay dekadooda lagu cashuuray shaqa taas ma u sameeyey ma gambaniyo u sameeyey ma wada u dhisiyey ma yacni ma suuqa u sameeyey muxuu u sameeyey dhalinyarada soomaaliyeed muxuu u sameeyey siciidani wuxuu u sameeyey in dekadooda lagu cashuuro ee ayakoo soomaali ah ee jisiyada soomaaliyeed ah ee dal kale ee ciidda iyo calanka leh in lagu cashuuray la yidhaha $3 adoona dhiibin dekada soomaaliyeed geli maysid oo mataaradooda gato oo dhulkooda gato ee qaajada ku dilo ee sixir bar u sameeyo ee shilo soomaaliga diido intaasuu u sameeyey soomaaliya waxaa idin leeyahay hooyooyinka soomaaliyeed iyo dhalinyarada soomaaliyeed walaalayaal waxaan lama fiirsan karo dadka Kenya ku dhaqanna waxaa leeyahay warka israaqada ilaaha bixiyo dadka ganacsatada oo ganacsigiina ka soo wata ganacsigiina ka soo rarta oo ka soo wata oo ka keensada dameer hadduu faras la daaqo dadka heer kenyaantiga oo meesha ku nool soomaalida Kenya war isubeeya oo isxalaaleeya oo soomaalida Itoobiya way isxalaaleysay calan Soomaaliyeed ay wataan inta isxalaaleysiino ururay Kenya taabeen madooba ka baxsan kartiin oo isubaysiino oo dhalinyaradiina hubaysiino oo hooyooyinka maqarada iyo waxa qaataano kukuuyada madax ka jara oo ayna xur aan nahnay calanka Soomaaliya calan oo gadaal ugu jiro ayaa qaadayna dhaha oo nasabta waxa iska dhaafa oo hay'adda darada iska dhaafo oo maalin walba ilmiina yaa laga jarjarin oo maalin walba yaa meel walba nigula dilin oo maalin walba yaa waxa nigala dhiganin Soomaali weyne waxa idin leeyahay dadka Soomaaliyeed Soomaaliya u dhashana waxa leeyahay war ganacsigiina ka soo qaata Kenya ka soo guura Kenya dadnimo ma taalo war ki madaxa nuuxiyo masaana loo dilaya waa bilaabata sheekada waxay bilaabatay dawladda Soomaaliya hadii wax laga qaadi waayay in dadkii nuuxsaayay la jarjaro ee la kasbeeyo ee dhibaato loo geesto ee maalin walba ooyin ku jirno warsaan ilaahay qismee Soomaaliya waxa idin leeyahay Soomaalida Kenya ku dhaqan waxa leeyahay war ganacsigiina israaqada ilaaha bixiye ka soo baxsada oo ka soo guura oo wadan qanaacad in ka qabtiin horta maxaa qanaacad naga qaaday qanaacadi oo ku qanci leen wadankeena wax naga qaaday ee wadan shasheeyna oo wax ka helayno u moodno wayamiyana ahayn dad muslimiin meel walba ilaahay inuu kugu irsaaqay ma ogid miya meel walba ilaahay inuu kugu irsaaqay hadaa taa Soomaali ma ogid miya Soomaaliye meel walba inuu ilaahay kugu irsaaqayo oo israaqadiisa ilaahay ku sii haayo ina ogaato waaye maalin walba in halyay laga dilo ee Kenya ka disho wallahi waa ciil ee gabdhaheena gacnaha ka jarjarto ee disho waa dhibaatana haysata waaye waxa idin leeyahay Soomaaliyeed waxa idin leeyahay dadka Soomaaliyeed hadii tan laga dhiidinin oo wadanka loo kicin ee wadanka la dhisin ee dawladnimada la ajiibin ee nimanka shaqeeyaha u shaqeeyaan ee maalin walba Kenya markay nadisho aan ka hadlaynin maalin walba markay Kenya duqayso ee Kenya qof naga disho amba sinan yeesho aan ka hadlaynin ciidamada Soomaaliyeed looga taag la yahay ee maalin walba hooyo oo Soomaal keenayaan ee maalin walba ila tariya laga dagaalamay oo maalin walba dhibaato noogu hor wacan ee maalin walba ciidamada cadadooda la ogaado rabaano ee maalin walba dhibaato nala hortaagan
haddaana iska celinin soomaaliyeed waxaan leeyahay war ilaahay inta ka cabsatiino waddanka waa wada leenahay dhulka waa naga dhexeeyaa oo ciidda waa wada leenahay nin soomaaliyeed ee ciidda aan lahaynin dhiig soomaaliyeed qof uu ku jiro ciidda qof kale hayni ma jirto maya war soomaalinimada ha nagu weynaato oo shisheeyaha iska celino oo maalin walba yaa meel nagu gumaadin oo maalin walba yaa dhiiggeena la xalaashanin oo maalin walba fiiri ilaa maraykan ilaa meel walba nagula dilaa ee dhallinyaradayna lagu dilaa oo xabsiyada ay ka buuxaan oo dhibaato walba ilaahay ha naga bixiye waa kan waa maalin walba dhibaataa dhex fadhinaa maalin walba garabaa go'o maalin walba indho xumo ilinahay ma karno indho xumo miidiyaha haddaa fiiriso adiga isnacaysa adigoo caaba isnacaysadbo maalin walba haddii qof rafaasan qof ooy hayso qof gacnaha laga jarjaray qof dhibaato loo geystay qof waxay haddaa maalin walba oo hilibkaada eh ee caawo ku dhibaysa haddaa aragto cil iyo carab maa ku jiro karna soomaaliyeed warsaan dadka aqoon-yahankiyow na horkaca aqoon-yahankiyow meeshii laga baxo aan ka baxno dadka shisheeyaha u shaqeeya aan iska celino soomaalinimana deeqdo aniga horay aan u sheegay soomaalinimana deeqdo qof walba qabiilay ka dhalatay qof walba waxay tahay qabiilay ka dhalatay qof aan qabiil ka dhalana ma jirtaa soomaaliya maya ma jirto ummadda soomaaliyeed qof walba un jilibay ka timid haddana jilibka nama kafiyo heerabal nama kafiya heerabal wax nooma qaban karaano heerabal oo isku tagin ee soomaalinimo la raadinin soomaali horumara mayso runta haddii laga warramo heerabal inay kaalmeeyaan waaye war waxaa idin leeyahay dadaba maalin walba ugu doodiyo maxaa dadkaada ku dabari war dadkayga waa jeclahay ma necbi qabiilkaa ka dhasho ma necbi waa jeclahay waxaan ka jeclaha ma jirto haddana waxaan rabaa inay jidka dariiqa mustaqiilka qaadaano waxaan rabaa inay dowladnimada dhisaano waxaan rabaa inay nabadgelyo helo waxaan rabaa ummadda soomaaliyeed inay hurmuud u noqdaano ma rabo qabiil wax lagu raadiyaayo ee kursi lagu raadiyaayo ma rabo adiga dhuuntaada bis ina u maqan tahay war aniga dadka hadda waxay ila yaaban yihiin safaaradii soomaaliyeeda inta tagay basaboor oo warqad iyo waxaa inta leega soo diiday anigoo tacbaan oo waxa leega soo diiday oo wax walba waxaa leeyihi in garci irinta ka bax oo wax walba leegu sameeyey haddana waxaan ahay inaan soomaaliya raadiyo dadku waxaase jira waxay dhihi jireen farmaajo lacag siiyo xaliimo farmaajo lacag siiyo gabartaasaa u qayleysa farmaajo lacag ay ka heshaa farmaajaasaan yeelo isma naqaano isma arkin inkastoo jeclahay maanta inuu wax lee qabto jeclahay xataa waxaa layidhi hadal bihii loo galaa waana lagu qancaa layidhi haddii madaxa inta lay salaaxo runtaa sheegay mogta ani waxaan jeclahay haddii madaxa inta lay salaaxo xataa waddankaa wax kuguma qaban karne waddankiiyaa ku geyna haddii layidhaa xataa laruuray ahleed qof ima fafacaysanin qof ima soo xiriirinin haddana waxaan u taaganahay soomaalinimo haddana waxaan u taaganahay inaan ahay soomaali tan ani lee qaba waayey uma baabi'ihayo wax walba u soo halgamay tan ani lee qaba waaye u baabi'i maaye waxaan rabaa meel ka dheer waxaan rabaa inaan soomaali ay midoodo waxaan rabaa inaan dalka hagaago waxaan rabaa inaan gumaysi ka baxno waxaan rabnaa kuwa gumaysigu u shaqeeyo inaan tuurno waxaan rabnaa maya waa soo jeeda waa kusoo waca sug leefaa ku jira horta marka leefka ka baxa kusoo waca marka soomaaliya waxaa la rabaa dadka soomaaliyeed waxaa la rabaa
aniga marka dadka waxay ileeyihiin safaaradiyaa tagtay waxay ku soo siisan ma laho dad kulma soo xariir war ana xiriirka ma rabo hora idinku sheegay israaqadeeda ilaaha haayo caafimaadkayga ilaaha haayo ummad Soomaaliyeed ay soo gurmatay ilaa sharafka way ma jirtaa Soomaali shanta Soomaaliyeed meelay ku noosho caawa laga soo wicin maxaa qabtaa wuxuu qadhagti maada la qaadima maxaa qabtaa qalbiga waroontaa liiray ninka wax ii galay ee gacan ii geystay ee xoolay intii lacagtoodii wax iiga soo aruurteen daawadeedii aan ku helay oo meel walba lacag laga soo diray oo Djibouti kuugu sukaysa Djibouti dadka Djibouti intay soo wacaano xagee intay wax kuugu soo dirnaa war Tansaaniya inta laga soo wacay Tansaaniya waa dad ku dhashay ee ku dhalmasho wiilka Soomaali arkin intii soo wacaana abaayo intay lacag kuugu soo dirnaa dhaayeen maxay iigu damqadeen Soomaalinimo iigu damqadeen way dhagaysan jireen oo hadalka aniga qabo fikradda aniga qaba ila qabaan oo Soomaali weyn lagu raadiyo oo aniga waxay ila qabaan caawo waxay ila qabaan oo sharaf ila ma aha dawladda hadda wax ii qaba weysay inaan wax baabiyo iraa maxay wax iigu qaba weysay maxay wax iigu yeeli weysay waxaan laga yaabaa inay il duuftay inay arkinaaba laga yaabaa inay mashquulka ka bataan laga yaabaa waxaan laga yaabaa marka ani naftadayda wax loo qaba waayo wax ma u dhahay waxa iiga weyn ana waxa iiga weyn oo igala sharaf badan dadka Soomaaliyeed ee ila jigjigo ila meel walba laga soo wacay ila Gaariso ila meel walba laga soo wacay dadkaas sharaftaydi iyo wanaagayga iyo waxaan qababo ila qabo oo ila qabo Soomaalinimadii ila aaminsan ee wadanka inuu hagaaga ila rabo oo fikradayda caawa kor ila qaaday oo ku faraxsanahay oo ina sii wado Soomaali isku timaado ina sii wado Soomaali inay isku timaado rabo oo inta nool hawadiga soo baxaysa ina Soomaali anoo dhahay naftayga baxdo Soomaali weyn anoo dhahayo oo Soomaali ina raadiyo ma aha ina heer raadiyo marka waxaan idin leeyahay dadka Soomaaliyeed walaalayaalo maalin walba dhibaato anigu wallahi billahi dabeecaddeedu waxa qof Soomaaliyeed la dilay la gumaday la dhibsaday haddana shasheeyo dilo xaadda dhan ay xanuunayso ilinta way iga soo da'ay ala dul saa u nacbana shasheeyo maanta aniga saa u nacbana hada Soomaali ila nacbana lehed wadanka dhab shasheeyo ma joogeen ciidama shasheeyo ma ilaalshan ciidama shasheeyo ma gumaadeen Kenya ma gumaadeen dadkiya waxa nus Kenyaanka la safan nus la shaqeeyo shasheeyo la shaqeeyo nus la shaqeeyo Arab ilaahay waxa idinka barya war ilaahay hadii hadu idin la doono Allah idin suwaadiyo hadu ilaahay hadeeyay noo doonina ilaahay hanaga qabto war meel walba golo walba waxa lagu ooday سعيدان يو كلا اسكهاد لا يولي دليرة مشاقستيال وعدام مشاقستيال يا شغلة أسمى سعيدة هل كنت كده لا أنا كقدر طيب أو حالة مشاقستيال واي مركزتك الصومالية دو حالية أو دردارني جا ولا ليال والله واحد إيجا دردارني نول بوح وقبكر جبر والبوح يقبكرته ويل والبوح وقبكره والله ما هو راعس كجيل الواي ودن كان جوكت أمد ألاني شاشاية كتهاي وحا كتهاي شاشايو ودن كان جوكت ها اسمون دميرة وحالي فرس لداق وفرس اسمه ده هنقنينا مال والبئنا شاشاية كتها أجو ودن كان جوكت إنا شاشاية كتهاي أو شاشاية كتهاي أو هوسيس أجو أول ككالنت لبا تحتانا أنا سوقل إني إياي وعجا كهرمريها يانو شاشاية كتهاي Soomaaliya waxa idin leeyahay Soomaaliya waxa idin leeyahay dadka qabyaalada ku jiro nibba maalinkiisa kuma nibba kalkiisa ka waa berri hada isleedahay hebala la dilay adiga kugu imaahay amba ehelkaadi ku imaahay amba dadkaadi ku imaahay Soomaaliya waaxida mukay way xiriirtaa xididka mukayga waa xiriira Soomaaliya saas oo kale waay Soomaaliya waa wiil iyo abtigiis waa ilmo adeer Soomaali meel kala ma tagto war halka raas gabooninka ku nool ikan raas casar ku nool waa Soomaali le ka tahay wadanka tagto Soomaaliya ka tahay dhalinyarada Soomaaliyeed waxa leeyahay war waxa idin leeyahay
qabyaaladan iyo qurunkan iyo waxyaalahan inta naga dhaaftiino oo shasheeyaa iska celino oo dal qaniya ilaahana siiyey oo dad ilaahana siiyey oo deeq ilaahana siiyey oo wadamada shasheeyaha u malaynina inaa meeshaas bas noloshiina ku xiran tahay wadamada shasheeya ha u moodina ee niigula gumaadaya sidii Kenya niigula gumaadaya ha u moodina inay ganacsigiina ka soo rarta dad badan wallahi oo igula dooday dad badan ee igula dooday Kenya imaw war Kenya inta tagi lahay Muqdishaan aniga waxaan raba ka furaha Muqdishaan leeyahay Boosaaso leeyahay oo Garowe leeyahay oo Gaalkacyo leeyahay oo wadan Soomaaliyeed oo aniga lahayna ma jirto oo Hargeysa taga daraba ganacsiga ugu weyn ka furaha meesha raba tagaya meesha raba shanta Soomaaliyeed meelay joogtaan tagaya dadka Soomaalida Kenya waxa leeyahay war walaalayaal dhiid isgiliin Soomaali hadda idin la safay wallahi dhiid isgiliya calanka Soomaaliya kor u qaada calan malihidiino waxa leediin ma jirto waxa dadnimo leediin ma jirto calana leediin ma jirto meeshana iska taagantiin maalin walba Kenyan mo kukuyaantii ugu tunto maalin walba xaliira al-shabaab giimaada wuxuu ka yimaada Gaarisa iyo wuxuu ka yimaada Liiraha maalin walba wax walba inigu kuusan Soomaalinimada ku hiliya warkaada fiiri Soomaalida Itoobiya ma sha Allah tabarakallah waa amaanaya waxaan amaanaya waxay wataan calanka Soomaaliya state Soomaaliya Liiraha haka tirsanadaan adarabana Itoobiya ilo state Soomaaliyeed waay aku qoran sharafka weyn ma jirto hadii Soomaalinimada lagu qori waay ee adiga heerata la ogeynin waa dhibaato weyn dadka madaxda ugu jiro ee Kenya ugu jiro ee baarlamaanka ugu jiro war u dooda ina Soomaalitiin horta Soomaali state in la ogolaado waay state Soomaaliyeed in la ogolaado waay in la ogolaado waay calankiina buluuga inta kala ba walax ka geliya darabtiino ina state Soomaaliyeed tiino warsaan ilaahay haqismo aho Soomaalida kalena waxa la war ka soo guur israaqada ilaaha bixiye maalin walba la fayn in la jarjare nala dilay maalin walba meel nagu la turo waa awaan xumo waa aqli yaro waxaan maalin walba ina qaramada madoow oo inoo dhaxna saana nala yeelo waa nala dilay kana nala yeelo war waa awaan xumo bilaadan waxa la yiri shantaada nimay ka reebin sharci ka mareeba la yiri shantaada nimay ka reebin sharci ka mareeba la yiri maalin walba ooyin iyo cabaad kuma jiro qodno war toban war boqol wiil hadii inta la abaabula Kenya inta ka gasho cabaadkeeda waa la isku soo baxaya ooyinteeda waa la isku soo baxay toban boqol wiil oo maanta Soomaaliyeed boqol wiil oo Soomaaliyeed hadii Kenya inta ka gasho ooyinteeda waa la isku soo baxaa cabaad toban afar wiil oo shabaab ay iska bixi waayeen aad dileen amaalina suuq dhanka haasteen حين قعناس كسارة وأوها دمشق روان عيدا كذا عيدا ماذا السد دقها نوقع بيانو دولة الصومالي وعنو شبه عيدا ماذا السد دقها نوقع بيانو دولة لا شيء نوقع يانو صومالي بالي هنقى بيانو كينيا هنقى بعد كينيا وحبضا أنا أويني وحبضا بين اللايس وحبضا بين التقيسي وحبضا بين قد شيء وحبضا هنتدين بابيسي وركينيو وما أتكيس قرنو وروحات مد إن لا زرجر سيد هلب دولة الصومالي إنها ما إلا سيد هلب إنه لا جرجر ووجده هذا هو وضع شيء حتى باسبوركي ساستعضو كله صومالي واي wadamada shisheeye waxaan ugu haayo waa ayaga oo diinta Kiristaanka ugu hiiliyay waxaan ugu haayo ee gumaadka nolol gumaada la rabo waa diinta Islaamka in lagu gumaada la raba marka waa idin salaamaya insha Allah billahi kariin waxa idin la Soomaaliya noolada Soomaalinimana wax ka hooseeyo ninka wax ka raadi rabo israaqada Allah masalo wallahi Soomaalinimo qoftu wax ka raadi rabto oo Soomaali ka suku wax ka raadi rabto nin walba qabiil uu ka dhashay niman qabiil ka dhalan ma jirto وجعلنا قبيل كين قفل بقبيل كذا واجعش قف قبيل كذا نعم جرته هذاني قبيل كذا أقولين الصوت الله عن ومضى هلاجا كان رنت وشك إن هذا كادو يرنت وشك ده ولا لو صان ما تصنو ودك ولا ديسنو ودلك عند السنو ودوح والب عند السنو انت صديق لا
Soomaali nimo wax ka sukayo oo na deeqayna ma jirto wallahi billahi tallahi waan ku dhaaraha Soomaali nimo ka suko waxaan ku qabsan karno ma jirto dadka Soomaaliyeed Soomaaliya Soomaali baale kan waqooyi ka yimid waa walaalkay kan Gaarisa ka yimid waa walaalkay kan Jigjiga ka yimid waa walaalkay kan Itoobiya Kenya waxa ka yimid Djibouti waa walaalkay ila Ras Gabon ila Ras Aser dad isfahmay isku dhigay isku dhaqan haananay Soomaalinimada hana deeqdo walaaltinimada hana deeqdo islaamnimada hana deeqdo wadanka waa wada leenahay aan dhisano nin tuug ee afar meel ku ootay siciidani oo kala iska saarno kuman shaydaamo ka xamar dhex joogaan xasan sheekh ugu horeeyo iyo kuwa kala shaydaan inuu yahay xasan sheekh nin madaxweyne Soomaar waa madaxweyne kalena waa rabiya madaxweyne nin Soomaar waa madaxweyne kalena waa rabiya inuu noqdo oo wuxuu ku leeyahay ciidan Soomaaliyeed la qaaday tababar ku maqan ee maalin walba oo ugu doodta hal malna Kenya ka hadlima biri ka maalina ina doorto raba biri ka maalina era madaxweyne raba marka maxaan ku taageeraa